dadweynaha ku dhaqan xaafada xiraawr ayaa cabasho ka muujiyay wadalaana xaafadaas haysata. Waxaa warkan magaalada Hargeysa inagu diyaarisay wariyahayga Sucaad Qowdhan. Dadweynaha ku nool xaafada Xaraawr ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho weyn ka muujiyay wadalaanta haysata xaafadaasi, iyagoo ka codsaday maayorka magaalada Hargeysa inuu wax ka qabto wadalaanta baahsan ee ka jirta xaafada Xaraawr, iyagoo dadweynuhu maanta mikrofoonka ula dhex qaaday telefishinka caalamiga ee BC24 ayaa waxa ay u soo gudbiyeen in ay haysato wadala'aan xaafadaasi haddii ay tahay, iyo sidoo kale wadooyinka qaar oo burbursan oo u baahan in la dayactiro. Waxay ka codsadeen dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale maayorka magaalada Hargeysa inay wax ka qabtaan wadalaantaasi baahsan ee ka jirta xaafada Xaraawr. Haddaanu nahay dadweynaha ku nool xaafada Xaraawr, waxaanu ka cabanaynaa wadadaasi xaafada dhex marta oo ah wadada gaadiidka ugu badani maraan, cashuur bixiyayaasha ugu badani ay maraan, haddana dulman oo aan cid daryeelaysa iyo cid xil iska saartay aanay jirin. Wadadani asalkeedii waxay ahayd 2.10 mitir, labadii goor ee wax laga qabtay mar waxaa laga dhigay 9, marna waxaa laga dhigay 6 mitir. Maanta waxay noqotay boholo ay biyuhu maraan oo iska daa dadka waayeelka iyo caruurta, dadka xooggeliya ay ku kufayaan ay ku jabayaan, waana wadada dadka iyo gaadiidka ugu badan maraan. Markaa dowladda sare iyo dowladda hooseba waxaanu ku codsanaynaa in wadada hoos loo eego oo dayactir wadadaasi lagu sameeyo, gaar ahaan maayorka caasimadda oo aan uga baranay inuu si wanaagsan wax uga qabto wadooyinka. Anaga oo laamiga Xaraawr degan oo ku ceeshna, siigadii baabuurta ayaana qaaday, wada ma haysano. Marka waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu wadada Xaraawr noo soo eego. Iskuyska Xaraawr baanu nahay horta oo Xaraawr ah. Marka waxaanu ka cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xildiid waxaanu leenahay wadooyinka waa kaas oo wada arkaysaan si yihiin. Marka maayorka waxaanu u leenahay maayor de aad waxaan ku dooranay inaad wadanka hagaajiso toos oo street ka dhigto. Marka gaar ahaan Xaraawr oo wadada Xaraawr marta ee halkaa marta ee wadada Xaraawr businesska marta. Anigoo magacaygii Cabdixaash Ayaanle, ahna dadweynaha ku dhaqan xaafadana Xaraawr, waxaan halkan marka hore ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka. Runtii in badan baa laga hadlay, waxaa keliyan ka hadlanaana wax kale maaha. Waa wadadan aad u jeedaan aad arkasaan ee dhex marta xaafadda Xaraawr, wadadan oo muddo 6 sanadood ah u baahan dayactir aada u weyn. Ilaa haddana cid aanay noo iman, diyaarna aan u nahay inaan qaybteeda qaadano. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, maayorka, dhammaan inay hoos u eegaan wadadan Xaraawr ood arkasaan sida ay kaatay. Iska dhaaf baabuur xitaa dadkii baan mari karayn. Marka waxaan ku codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu qaybteeda qaadanno annaguna haddana dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xaraawr. Marka madaxweyne iyo maayor, waxaan idku codsanaynaa inaad hoos u eegtaan wadarka san dayactir fara badan baa u baahan tahay wadadii. Sucaad Maxamed Qowdhan, BC24 Hargeysa.